muqbayaha bulshooad uga barateen daawashada TV-yo loo kala isla markaana bilaash ah ayaa idin soo kordhiyay 10 jaran oo aad lacag la'aan ku daawanayso. Haddii aad leedahay daawade TV leh receiver ama aad haysato TV gaar ah ama receiver gaar ah, waxaad ka raadin kartaa channelka 6 adigoo isticmaalaya frequency-ga 1.845 kHz. Bandwidth-kiisuna yahay 8 MHz. Iyadoo guud ahaan channeladaasi cusub ee lagu soo kordhiyay aad ka helayso wararka caalamka ugu dambeeyay iyo waliba Soomaalida, sidoo kale waxaad ka helaysaa filimaanta action-ka iyo waliba kuwa musalsalaadka oo ay waliba ku sii raacaan kuwa ciyaaraha qaybahooda kala duwan. Hamuuganin Bulsho TV.